marka waxa weeyaan waxaan aynu ku hadlayno iyo wixii hore loogu hadlay iyo wagu haya marka barcadda waxaan weydiinayaa oon le isaga hadal u dhiibi maayo gabay baan u dhiibi soo gabay maa ala dooniya geedi baabow waa noo tiri geedi baabow maya kaama tirinaya ku kalan hayaamay wiil yahu qatoobaya haddaad wariga qaadayso qatoobay hadii aad qabiilkaana hiyo qolayo weydiis haye maandho quruxda waa loo dhashaa waan qadoodsaday waayeebiya jirkaygii malaha qaayo loo bogo waan garta kumanaanta waagii horaan kaaga soo qaban waatay soomaalidu dhulkay qalatay quustay baan ahay qoomkii woqooyi aan ahay qanaca taagnaa qarqarkayga wabisoomo maraqoon qarqarkayga wabisoomo maraqoon barwaaqeed warshadaha qabaaniya malihiis haya qaaliya wow baatroollo igama qodno qarabka maan siin waa abaal qalalanoo cirkaa laga qalaabtaa gaalkuna wuxuu qabanahaa waa nigi qubay dugsiyadu qaydayee diida qalabkii culamada qardari waa ku eqanayga hore qaadan maayo waa nigi ku yidhi qalad taaliineed calankuna qabyada muu ka tiri qoyskan aan ahay siduu dadkii garowga lala nagu qadeeyaa xamartaan qareensaday mar qulqooyi may odhan nin la quursanaan yaru qaybta soo gelin imika qabyada ilkaha qulubka kululuda qaabkii aan soo raray dib baan uga kasooda qoobkayga meeshii aan dhigaa qamac ku eega qalbigaygu hadalkii cigaalgu u qardugaya lix bilood qormada aan dhisnaa nugu qushuucaa nugu qunsa weedhaa markii waa soo loo qiray haddaa qaarkii ii kacay warmaha lagu qanseeya imikay sida qarar xabsiga qololka buuxaan qadariya haddaa lagu xidhaa tan iyo qaabiin noloshaydi qaaliga ahayd qiimaheed dhimay dadkayga qadoodiga hurdada qaylaladi waa ubadkii quraacyo ma helo quudkii subaxii qulqulladii wacnaantina haddaa laga qamaadaa qamaciya waxaa lagu karsaa dhiro qalaadeed aqalkii qalwada dheer lahaa roobkii qaban waa qatanaanta waxyaha eeg waa qallayl maran qaawanaanta guudkayga aragoonta igu taal adiguna oroo waayaha aqalinku yuu dhaafi qoomkiigu soo diray uga qarasta ciilkayga murtidana khasaaraha ka dhowr gabaygu waa qaanaban